magaraan saaxilliga wax barashada cusbayd iskuulada isla fura aad baa loo dagaalamay dadka reer miyiga waxa moodayay dadkii magaalooyinka deganaa sa Hargeysa Berbera in Boorama waxa moodayay la gaalaynayo nimam badan baa de magaraasa arinta markii la waday magaraasa revolutionki wax barashada waa la dagaalamay dadkii oo dhan dadkii waxa waday oo dhan bukoorada la dhacay nin walba geeliisu markii dabaas ka raacay mar dambe ayaa waxa hadana magaraasa scholarship masar uu soo baxay maxamed cali iyo rag badan oo ku jiro oo ilaa 8 markii ay wadankii tageen ayaa waxa la dagaalamay jiray sheekh loorin jiray sheekh in yaquub oo markaa waxa xilliga ay markaa de arimay magaraasa saldanadii guude suldaan abdullah ee suldaan beesha garaxis gar ahaan cid galay markaa suldaanka wuxuu soo jeediyay een markaa waxa jiray nin wadaad aha oo isagu la dagaalamay ingiriiska oo laha dadka waa la gaalaynay dadkii oo dhana ku kiciyo shacabiyad badan haystay suldaanka markaa la hadlay een ninkii markii dambe suldaanku wuxuu dawladda masar buu raaq u qoray carabidan uu yaqaanay wuxuu ku yiri ninkan wadaadka geeyay masar wax soo mara oo dadku diinta daad uma yaqoono inta xataa basic ah maaragtay diinta basic ah inta de basic ah safiinta salaadka iyo magaraasay naxwaha iyo magaraasay een aqeedada daxawiyaha kutubta hoos hoose maaragtay diinta ee basic ah di qofka ardayga daalibul cilmiga adey ardayga hoose waxa loo dhigo ma yaqoon dadku diintu ba magaraasay xataa faatixada iyo qul huwalla iyo ma yaqoon kutubtan de waaweyn ee imkan qasa tafsiirka ibn jarir ad-dabari ibn kasir iyo kitabka al-bidaaya wa an-nihaaya iyo kitabka magaraasa asar al-baqi min qurun al-khali way xilliga dadkii noola kutubta ma yaqoon diinta ma yaqoon aqoon ma lahayn xataa diinta base ma ka dhisnayn nimanka wadaadada diidana dadka cilmiga in la baro oo magaraasa iskuulada sheekh la furo oo dadka magaraasa wax barashada gala la yiraahdo ilaan al-ilmu nur wa jahl wa dalan ba la yiraahdo ma carabiya taraa ilmu sidiisaba waa nur oo ilaahay magaraansahay de nur ilaahay ba ka dhigay wal jahl dalam jahl guroo magaraansahay waa xawayi waa madan ilaahay wuxuu leeyahay quraanka hal yastawi alladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun miyey siman yihiin ma sinnee kuwa cilmiga leh iyo kuwa cilmiga lahayn miyey siman yihiin wa maya are they same english waxay noqonaysa are they same those who know and those who don't know ma isma yihiin ma sinnay kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn soma ta cilmiga marka diyaata iyo ciyaadadii iyo diintii waxa dhan qabanaysa soma garanaysa wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun bi ilahi wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ilahu lay I didn't create the satan and mankind except to worship me chinkayisiga uma abuuran maxaan abuurtay u ilaahay inay caabudaan baa loo abuuray soo ciyada loo abuuray adduunka maxaa joogta adduunka waxa ilaahay ku keenay magaraasay daartan noo keenay waxa way inay ilaahay caabudaan way markii hore jannadeen ku jirnay jannada ayay naga soo saaray jannada waxay naga soo saaray aabahan aadan marka waxa way waa arintu waa saas toobigaan marka aan ku soo noqonayo marka waxaan ka wadaa toobiga ay galiyay raalahaada in inta aad diinta aad aan sheerada waa khair moqtiida diinta lafteeda in marka qaar de lagu dhex daro waa loo baahay marka waxa way magaraasay in nabiga nusa sallallahu alayhi wasallam wuxuu in our prophet muhammad peace be on nabiga ku saliye our prophet muhammad peace be upon him said wuxuu yiri sanitation is the half of the faith macnaha wax walba iimaanka ka baray xataa nadaafadii baa lagu leeyahay nadaafatu nisfun min al-iimani aw nadaafatu shadr min al-iiman sanitation is the half of the faith macnaha waa kala bad iimaanka marka aayadan adii sheegay are they same those who know and those who don't know nisbiin ma sinne kuwa ilaahay garanaya iyo kuwa aan garanayn marka macnaha waxa weeye een ciyaada dadka loo soo wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun oo marka tawxiidka la qaybinayo tawxiidka horta saddex baa loo qaybiyaa tawxiidka mid waxa la hadaa nimankii timooyintii ku jira miya meesha
horta baryahan waxa arkaysan nimad timo inuu doodo TV ga ka doodayo oo hargeysa arintaas ka dhacay waxa arkaysan ee nimankii magaraasa culimada salaafiyinta iyo timooyintii oo doodis timooyintii laba nin baa u yadeen oo magaraasa timo waaweyn ee qoladii markaa la doodayso waxa ay culimada salaafiyinta raadaan hargeysa ragga ugu cilmiga badan lama taqaana ragga imika hargeysa ugu cilmiga badan leh cilmiga diiniga aad uu biya dhigay ee mas'alo walba ka jawaabaya waa nimanka salaafiyinta raadaan nimanka timooyinta raadaan oo culimada hore ah diin badan ma yaqaanaan waa nimanka de mawlidka iyo in de xoola la qalo waxa aaminsan weyn nimankaas diintaadu ma yaqaanaan laakiin dad badan baa ku sirmay oo moodaya waa ragii diinteena soo gaarsiiyay waa run laakiin diinta waa laga xirsin imika nimanka salaafiyintu waxay u badan yihiin waxay ka yimaadeen Yemen bay ku soo bartay diinta Marrakesh diimaaj meesha la raaho waxay sheekhooda waxa la raadaa salaafiyinta sheekhooda waxa la raadaa sheekh Muqbil bin Hadi al-Wadci wa sheekh uu salaafiyinta u dhintay hadana imika sheekh labaad waxa weeye Abaa Yahya al-Hajuri nimanka marka salaafiyintu waa nimanka ugu awood badan magaalada Hargeysa iyagu maxay aaminsan waxay ku oranayaan een xukuumada lagu bixinayo la dagaalamayo xoro diinta aad bay u qaanaan nimanka timooyintuna illa ayu min hada waxa weeye kitabka manhajka kutubta ay rar bay dhigaan kutubta ay waa weyn bay dhigaan marka doodi habeen gudaha daawanaysan nimanka waa laga adkaaday waayo rofan soo ميا دي راه كان جوا وينتي مكا ناي يا تمركا كان تشوس معناها يقف كرو قنتو قنتا هرتو سو قنتا قنتي عادي اسمع ها واي اي ابا يا حقاد محلي انت جوكتا اي وا حل دنبه ودنك جوكتا نيروبي اه نيروبي جوكتا مغالدي ان magaalada Nairobi ma ka waraysa ama wiilki lagu dilay ma ka waraysa oo xaalada ma ka waraysa si wax u jiraan ya waxaas ma ka warha yani oo Nairobi magaalo weyn oo aan la istaabin ba miyaan wax dhaca loo gaari Soomaalida ka dhaxdhaa waa loo qadar laakiin qofol ba iyo duu isku mashquul waan waxaas tanay ma ha waxa tayadu marka reeraha meesha degare yar yar ba tahay ba laga yaaba marka dhibaato ku imanaysa dadkaada sameeyaa bisaa waad ka hadli kartaa sana ma lahana yani qofal bachoos loo yaan ma hano ana waxa aan dadka dhex galay waxa sana aan cid digaraan iyo weynaan ma jirto meeshaan waxaan ku weydiinayaa baa yaqaan joos Nairobi ma dawladda Kenya ka talisa mise waxa jira dhalinyaro iyagu dadka u taliyo oo waxa samee ku oranayo dadka guriyaha ugu yimaado sida dawladdu kala u dhaqmo oo iyagu waxay doonaan sameeyaan mid jira mise meesha sharciye kala dambeyn baa ka jirta waxaas wax ma ku ogaabo waani gaalas jaanta uga baahdo gaari ku baxa gaari ku soo laabta waxaas dhan shaqadayda maaha wax ma ku ogi waa makhlaadii bilashaan wiil yacni ayar inay jirto saas aan laakiin ma arkin aniga ما مغشي تيم كاسو هاستن نما كان لديري قليا انك يلقى عصاب وراهضو تيم كاسو ده هاسال قوم يري قليا ما اكو مارت نما كاس اقر نيا قريقا يومر كو عود بابا هاستاسو كلي ايا ايادو نغيستان ما انسري ويل با مركا هاسال نغيستان بايدتك كوبراك تقريا مركا ويلش هاسي ma wiilal fiican oo dadka aan dhibaateen ba
ويجد ذلك من قرر سايس وقلوتي كما قال لكم عصب لباتية بتذكر فنانين تما ضد لباتية ما حد نقول شيء كرتا وحس وح مكوكي وحاس لن أذا أباني يجد ذلك لباتية نيتران كوكالي نيتران ما كور هاي وحاس لن أني حفلة ما تقطع يو أروسي دمي راس أم مركا أدو ما ماشى معناها ما قرع سباد وشوكتها ما رضيت بعد تهاي ما واحد كويس تا دوما كان كريم هذا يبي وحياة باك شقيات تهاي ما حبرش مو شو يوتيوبر بات ماذا يوتيوبر يوتيوب كم كتير تا يو تيك توك يوتيوب ما كتير تيك توك أم بانس كستعمالها تيك توك أز ماشى adigu een deegaankaad ka soo jeeday dadin deegaanka ma noo sheegi kartaa waa xurba tahay dad doonto ma sheegi kartid deegaanka ka soo jeeday ma garan sa ka timid xaq waa ka timid markaa hore ya xaqad maana muqdisho aa god oo reer muqdisho sax ma sax een marka meesha ma ku cusub tahay misaa imada xogay ba joogtay waan yar haasa noqda joogtay ah ma sha Allah ma sha Allah ee gabadhu ku cusub tahay oo ma jeertay ba soo qorisay ma jeertay ma haday ma me qabiilka ma weydiin waxay ku tiri muqdisho ka yimid ta marka aanu qabiilkeeda macnaa anuu deegan baan weydiyay qabiilku ma oranba qabiil ma weydiin ma garatay ya ma jeertay ma soo qoriyay ma jeertay ma yaa مو ما قفقاس و خليه وان غرنها غودا ورهير مقدسو لكن ما تشيرتين وين بل يا اسكت هيا هو يا تيك توك كان هس او اسكو سو دبي هو يا تي marka in irri somali ma maqashay ma maqashay in khara leeri waxba isu tiino isaaq ma taqana إساق ما تغانا إساق ما تغانا إساق وافانا إساق وافانا شكو هير باي جاور خلاص عالان كيسو مالا باكو حرمية كعانت كعانت عالان رانيو مجراني مقشتي wa inahu leeb soo qoray qof way abaa waxaan ku weydiinaynaa een ma sha Allah aduu hal sano joogta meesha een anigu horta Nairobi waxaan ka aaminsanaan rabaa inaan ku sheego nin magaalada waxaan maqlayaa oo wiilalba waxay soo qodhigeen Facebook ku soo qoreyeen een gabad Nairobi joogta wiilba soo dhigay walaal wiilkaas ma rabaa inaan magaciisa sheego een anigu horta de meesha ma garan saa ay madama aanan joogin warkaba hayo gabadh Nairobi joogta ha isku haleynin qoraalo badan baa jira oo dumarka dadka looga digayo ee walba ha isku haleynin ee maaynka shaafta ka jirta arrimahaas ma jiraan arrimahaas ma jiraan Nairobi ma ka jiraan shaafta ose macnaha maxay dadku soo qorayaan Nairobi ha isku haleynin dumarka Nairobi la isku ma haleynin nin baa ku dhaarnay waliba ninkaas nin wadaad oo ha oo aan garanayo hasku halayna dumarka walba saas macnaha maxa ka jira ma gurba ka jira ragga miya lagu dhibaatay meesha mashaafta iyo waxba ka jira ma qorshayaal ma dadka lagu saxraa arinta maxaa meesha ka jira ya dunka meel ka jira inna dhibaato meesho laakiin aan ma arko waxa sila hada may macnaha maal dhaw tarag bal wax nin bal soo duubay la garaacay marka arintaas ma jirto suma marfani ah saxameenada ugu arag balaga yaba niyo de gabadhu niyo gabadhu waxa arag balaga yaba laakiin dad badan ba wax soo qoreyeen ha isku haleynin gabar joogta Nairobi wal kaaga digaya in wadaad u hawliba in wadaad oo garanayo ha marka waxaan sari sababta uu leeyahay isku haleyn maxay tahay baarima kale ka jira nin kale oo leeyahay iska baar gabar haddii guursanayso ma la ismaara meesha ismaara baaritaan miiska jiraayo labada qof ay isguursanay ma ismaaraan
ولا لو سورا كسيان ماشي نروح وقتها مكاي دت مديح قال لي دت مكورا قرب وهذا هذا فديا ماش صفديا وحس باري روسي وحس ور مكاي عمي دت بحر نيجي سوي دين أرسانو إيه نوي ما يادو آه صح مركادو سنة كاسة جو مركاد لو في أوكي ما أعرف مهما مرة بنينا قال له واحد سؤال ما يوديني سارقة مركا ما جيم يو حاضر زين عيارته جيم كم عيارته ايه وان قرتي واحد لقو يديني يعني من بدنا اسكاب بلا ما هو هو ما لقو قوا باي سوري نمان بدن بروح ليهين قبل النو ويدي سلطان القبا ما لقو قبا ماي ما انا شيء يسوى وكذا شيء يعني يا كمان انا اكو قياس يسوى كمان ارتا مركان دهان في ريو سوى سنه يسوى سوى سنه يسوى عادي يسوى شيء سدي عادي يسوى شيء سنه ورنس عادي ساي يسوى gabadhan markaan si wanaagsan u fiiriyay horta waxa weeye gabadhani 29 weeye sagaal laatin jir baa tiso suba shan bacara ma sagaal laatin baa tahay way waxay soo dhashay may kamarada caad u soo hay kamarada caad u soo hay ويا راهو حيصور نفس الشيء مركان ايجو اني يوقف لك وقياس والله يحل لي هي ما يساس ما بل اللي يحل لي سقريا لا بي لاتن الا افري لاتن يا صدشان نشرا ورتني يوم ما با وحي هيد دون اسكي ومن اس اتش اند مان اس سالري ورت دو مركان داد لما ويديو تاس وان اوغاهي وي ما وحل لا سقريا افر عنق بيد سم nimba wax soo qoray gabadhani afar cunug bay dhashay soo qoray afar cunug bay dhashay arintaas ma jirtaa ma afar cunug baad dhashay abay lix cunug ahayst laba ee sanadkan soo soo qoray 30 ilaa 35 jir weyn arniyo gabadhani horta arniyo 30 wali ma gaarin laakiin waxa weeye waa 21 ilaa inta u dhaxaysa adigu waa limitka ilaa 30 inta u dhaxaysa intaas adigu ka eegay marka marka maxaa tiri arintaas ma jirtaa mise waxa tahay single party hadaan xasaay masaada maxaa la ifso fariisina yani oo su'aal aad iyo aad u raaxaysan walaal runtii waxay tiri هدانا هاي بيتري مقرسة قبر لقبو ومرواه حلي قانو امي سيدي بيكو تيمك وبس عادة يسو قرق ولا بدي بان يا أفرتي سوحن يا ميا ورعا والله يفكوهم كل راقي ما يقول انت يا دوحي تري أفرتي شاني أفرت مالي سوق ريسا وصلاة دي سوحو حير بأحكي ريه ويستيحن ما يوسو تشيري يا طيب واي نيوز غوردو waxay keentay wax loo jigay noo sheegtay macnaha su'aashan weydiinay si loo jigay uga jawaabtay waxay tiri hadii la yaqabo ma xalligani soo jeedin marka ma isla qaadanay gabadhani inay single tahay misluqan hadana walaalo yaa dadka horta indhahooda oo macallina ma garatay dadku way ka irishigsiin waxay leeyeen horta anigu hadan ma ku aamino qanchosay qanchos anu hada ma ku aamino dadku laakiin waxay leeyihiin istaaga warniga tagni waa la baati ruuxaas mi wari meme gabadha istaag iyo xamo wajiina ma horta gabadhan anu markan qiyaaso waa ilaa iyo 33 jir 22 jir waxaan aaminsanahay maadaama muqdisho ka timid inay laba caruur soo dhashay wadanka keeniyana ay u soo baxsatay oo deegaan saar rabtaa inay meesha ku noolaato
ninkii horena ay sahan waayeen oo ideema soo kala tageen marka waxaan ku weydiinayaa waxaas aan adma samaysanayaa hadda interview ga smoke scene ma waan iska garanaynaa macnaha maadaama cilmiga psychology-ga ama cilmiga nadariyadka wax ka naqaano qofka waa akhrisan karnaa muqdisho ka ku dhamaantaa toon nagu soo furkaan dadkii ma wasaa imika dadka laftooda saasay soo qoreen sumug aniga keligay ma gabadha caliisha u qoranta caliisha maxaa soo qoreysa caliisha gabadha u qoranta caliisha si gabadha ma ka qadarahay soo gabadha walaal ba soo qoreen ninkaas wallahi nin aad u garay horta midan ku sheegay qanjoosay macnaha hablaha Soomaaliya marka la joogo Muqdisho 16 jir iyo 17 jir waa lagu guursaa soma marka labadaas ama waa tahay ama wad ka weyntay soma marka maadaama 16-17 baa lagu guursan Muqdisho waxaan ka soo qaaday marka anigu laba caruura inaad leedahay hal nin aad soo guursatay soma garan marka ninkiina soo kala tartay Nairobi aad joogto anigu joogaaga waan fahmayaa imika raad ma garan sahay ay tahay single qof raba qofu ma garan sahay la qaybsado ma garan sahay waqtiga ya nin ma taamsanaa ku soo qorooyin ma soo xaq iska daa waxba dadka ma soo hayaa noocaas ka jawaabin waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa hal su'aal ah dadku duu ka jawaabi doonta dad doontana way diidi kartaa ma yaa kulay aan ima ahan ma soo xaq soo waa de magaran su'aal de su'aal aan de magaran saay haboonayn magarat waxaan ku weydiinayaa meena gida waxaas waxa ku weydiinaya mar raporto inaan noo shaqo ka horista laakiin qofkii aad guursatay waa maxay sababta aad ku kala tagteen noolo anoo qof ma guursan qof kale ma ugu diraa cid bilaan mishtaarciin maxaa ka khaldan ukras deen horta bal dadka xaqayga daawanay markaysa wallahi macna anuu horta sifaan kuma garanay laakiin waxa jira dad aad friends tihiin halkan bay iga waramayaan halkan bay iga soo qorayaan gabadha waa class na listen bro anaa ku dhawaa maxaa friends ka doonaa ku dhawaa ma soo guursan wali keyba way ka dhigay qofka ay leeyahay gabadha waan garanayaa si walaasan gabadha ma u garaysan waxaad soo qoraysaan run ma ka tahay ninkaasoo aniga macnaha deema garanay gabadha laakiin adiga waxaad leedahay gabadhan waa saas wiil hoog haa buu leeyahay haa wiil hoog markaa maxaa sawu xujira balishay way ma daawad isagtay iska da naga da way ma daawad isagtay fardan jan fiir walaalo ma ta digur lu samro horta wax ceeb maahan wax la diidana maahan walaal waa wiilkaas wuxuu leeyahay ana aqaanab u leeyahay wax la yiraahdo magaciisa wali saaxiib waxaan noqday saxda akhoon maxamed ana aqaanay xite haye meelaha waxa aftaa ku adray تذكري اللايف كي خانا عين نوشي ذا انكو رين محمود وقف كل فرن السنين انا اقل يوم انا قف فرن السنين مركا نوشي ذا قد عياني تكالات انا بكل با مسو قور سنين واه طرطة قوركو واح بريفة ما هم قراتي واي قوركو واح لديد ما بها ما سدي لي قبل اوال معناها معناها هرطة ايك بريفة كلمة بريفة قوركو بريفة كومنتر واي قوركا كوانا لقبو والله يقانا قفك قبو ما قراتي waxa soo qoraya sakin ninka la raado si ay u saarantay war Nairobi ayaan wada joognaa waa inaan mawlido wallahi saas u leeyahay ninkaas okay isaki waan kormaystay okay mawlid maxaa laga wadaa okay yoo ninkaas ku gartay iska daada khalas war niyo day waan waashaniyo koreeda rare commentio hay la caaw wada u leedihin gabadha ninka soo xumeeyay ee laba caruur ay leedahay wallahi dadka saasi isoo qoriyay markii hore wallahi ila xiba leeyahay afarta kale xaqiiqda rabeen lixba leeyahay macnaha ana wax aslaha ninka laftiisa wax aslaha oo dhagaa jirtid way gabadh Soomaaliyeed in la xumeeyo maaha in qalbi jabiya maaha laakiin maadaama gabadhu tiri single baanahay in imikara la isoo qoray gabadhu niyo waa single manay soo gursan saasaan u qaatay markaa kuwiina kale soo qoraya saas weeyaan naga daayay markaa debentumo wanaagsan
وي أركي نقد دايد هذا إلا عاوز أقري إنك هيقول قرن تاني مقعد اسمه رفيقة وهذه لفت الله فوضى تشوش فوضى تشوش كبردو وسنجل سيف شكتي دا نروح هو يوا تطبيق تنجز سما That's a five fighter. 35. Marka waa wax kale markaas ya. Marka deni oo ma kafto mise ma soo waqarm. Ya. Or 35 meter to kafto isa. Ma yana to single, was single. New me waxan shiri en furniinka maxaa keenay kulat. Qoqoninka hayo. war heerna su'aashu waxay kaga jawaabtay ma waxa qoor anuu furniinka qoqa ninka ayaa keenay ma macnaha gabadha maxaa loo furaa ninka ma qoqa isoo iyo furaniya ma furaydaa yaa asiga qoqana kala raasada iyadana ifuraydaa hada ka bacdu uu furaa marka furniinka waxa keera ee ninka oo gabadh ka raadinaya معناها قوقي يا ساسه وجيت اسمع مو فاهم صح اوكي مين سؤال شو جوابتي سؤال شو قبل داسي سن نظيف لي وجه جوابتي ولي واحد كوكس لين تري مقرن ساعي واي قبل ده مركا لفرو اللي دو جورس تم حاك هنا يا قبل ده لفرو كان استاذ هذا كان اللي دو جورس تم حاك هنا فنين أنتي إذا قبلها سومالت مكرة عشان ما أنت مركب قبل الفرو إن نيك الجوز تصو إلى حتى ولوس ما كبسني ما حفي عن وقتي كبسة واحد عمل إني أشوف بعدي وما أنت مالس كسو صارت والمال المستقبل ك سي ما أنت وتو وصور على البرنس وصور يعني مركز جوز تو أوكي أوكي مركب واحد لي ضعي إيه مركب واحد لي ضعي إيه marka waxa leedahay in gabadhu markii ba degdeg yar ay ka guursanin marka la furo kadib waqti ha qaadato ila mudinta leeg baad aad u oran lahayd qaaso walaa mudin bas laakiin nala an ma tidan noqoto maanta qof da kala tagno oo ilmo u hayo qofka u dhalo ilmay dhexda u xirnaa an maanta ilmay marka maanta meel u dhigto birka maan qofta kala tagna xitaa ilmeega qofka wax uga baahanin aan sidoo kale nolosha meel dhisan karo markaas amma waxa doon inta doontaa ugu qaadato guursanaha muddo laba sano ama sano inta smu ku dhig karaadi hawlo igu filan inta ka tabacanayo oo naftayda ku filnaanay maanta marka aad carruurta rabaa inaad u shaqeyso meel iska soo saarto dadashada rabta marka ya suraa loo dhee kaligi maxay jiree martage alla degay mar labaad asaa is degay mar degay la adago mar labaad degana ana is degaysa aad iyo haye sax waay marka fiican sa marka inaan fikro marka aad iyo qancoos in marka ugu horeysa soo ma hayna iska diiso waxa lagu furayo ama ninkaaga inaad caadi ma u dhigaysan leed ninkaaga een awaamirtiisa ma qaadan lahayd nin noocayad rabta adoo nin noocayad guusanaysa haddii ninka maxaad shuruudaha u eegaysaa maxaa ka mid ah wallahi aniga ma taa dhon nin guursanaya guursanaya ka wada adi shuruud ma ku xirno qof bilaan kurti miimada waa inaan dadintiisii dhaqankiisa wax ka yaqaan iyo xeerka war loo dhaqalnaa uu yaqaano first ma sha Allah qodob fiican baad sheegtay wanuu gabadhaan dee su'aalo weydiinaya barnaamijka hore waa dhamaaday anuu aan deenan saaxdan rabaa marka gabadhaan su'aalo weydiinaya waxa ka baxay meeshan dadka qaar waxay rabaan in la soo qabto barnaamijka way ninka waxa uu eegaysaa diintiisa iyo dhaqankiisa lacagta ka hor ميمت لعق معها ميمت واسفان تقف كاسفان ما انتو لعق كذا اسكي مانس لين ما كان لعق هي سنه حيرانه او ان وخه معه وحكو سي هين ادو وخه ليداي لعقت وي بنيسا اي مره هوري وان غورسن يارو اد ليد ميمت
ما بقرصناين فرستي ألف كلها ومشي لكن ما ت ممكن شفتها مجيء إنه ما أنت العكيس إنه حوله يقفل الناس للماء مستقبل كحتى وهي سنين أقول سن بس كحد ممكن شفتها مجيء ساسيتي هتاني وما أنت دي لا ألف كيك اللي جو وما أنت مكانه شق استو سكو فيلن وقف ديا ما أنت دايرة ونحرس در الله البكي ليه يموت العقمة أنا هستا ما أنت مركب محاتري أو مركب العك هلا هلا مكدبا قرصانية تأذى مسؤولية ده إنك قرصانية قاضي صباح وخذا مركز تانو إنه العكس إذا هستسو قرصدو مركز سوي شقوه هلا يا وحلب وصر سكليان ما صح صح وكسر مر يموت وقت قف قف معقول يمد هذا العك ما يكتيد أو حد مر والبايك تاع إنه إنك الدين تيسا يا خلاق ديسا وضيعته محيك رضو يكتها قبيل ما يكتها قبيلك مو قبيل مكل شعلوه تونها هادو مثلا انا كل واحد قصاد دوري ويل قبويه وبيش شرفت لك قبويه بور كيساس ودا قبل يساس مع شروط لان قبويه لها حمر روح الله يقنا ورحمر بحال الله يقنا بلو قد يسوق حمر روح يقنا حمر وحال لوغي قانا ما بومبا لوغي قانا مها اي سوقرا ما ديبا يس ما يسمو يسمو ما سنت ثانك يو وي باش ما ديبا انو كلي ما غورسلي هادو غور كو سوبني فوتونا هاد ما ديبا انا تري وحوتون ايو قبيل اي دونت كير ميما توقفك شخصي دي سواي شخصي دي سواحد كو ودا قف اخلاق للدين لي أنا ما أنت إسدين وقفتها يعني حولها يا ذا كنت مع إسدين وإيمان كسيعدني وتاع عدو مستقبل تاع عدو شبا وي نين مركا نين كاسعدو قبر كلو كلو قرسنا يو نين قور بدن ويا هاي ما خو جلسة مثلا شروط ده كحرس أنا مو نكاسو نو إيزي عدو ما أنت لو تقبر قرسنا يا أمدو نيكو ودو قفا سعد منه أوكي محمد ولا عالف كان أنت كويك عمها ماذا حيث مولي أعطيك أنا وانقو قبايا قبا داسنا وانقو قبايا إلهي بقى أفر بني مو قراني سار انت إلهي أفر مكوب بني مقالة ذكال أفر مكوب دون محيو خبرنا موحك ستا أنا أدبر أذيك يوتيوب لكن لين ما أنت أفر ناكرا بمربي أك لكن دي إلهي وحولي وانفنكحو ما أضاب لكم من النساء مسنا وسلاسة وربع إلهي بقى أو قراني مركا أدوغو ما حديد يساوح إلهي أو قراني منكن لأن ما تميلا كوچر ناك مسوغلس ميلا ناك كوچر ناين مكلاي مركا نيكا سواني وعديك كوكو بنا دا يس ما توتو معو ناك ما تدي قفك ترين ولي قفك ترينك سأن محك مينا ومدا يمو حرك ويحرنا إي عمل لكن مدا هي لكتو ما تدو دو دو دمعي سوكالو رو روم ما الحاجة ونسيها داية وصحية بس لها بين كاول كده قاتل ساعد ناك كلك واركت يس سو محبي ترى يقف ما انت ناك تمعي انا محقا بنايا بس ناك تو بدي ليس ايو بيادو كركرنس ديك اسلامت وشانس كاس دا بس يو ماهن وارت شانس كاس مبهاي بو قف ما انت يعني كدلو يعني قف كدب قلي مهاي صح وكاس امرك way ninkan sawtu guursanaya wuxuu weeye inuu de carruurtiisa badiyo inuu carru badan dhalo ilaa 15 ilaa 20 marka tan kala dhalaya aduu mashallah ma dhalay karto sanad carruur horta ilaahay baa bixiya laakiin ninkan 15 carruur raba marka ka waran hadii culayska la yareeyo oo saddex dumar oo kala duwanay oo kala dhalaan إلا ما تزاد ما تعرفت الأبور كاعل ما ينكودي وكوسو دعيني وكوسو دعين لك أبور كاعل ما ينكودي لكن مي ما تعرور ما هانتا لا بحبا يستوز ما تدبتت قبل ما تهيد عادوا محاد أنا قشنت والله ما تنقبل ما بدينو يا معناني واحد شرق قبيلة يريروك لما تلوك لأ مرة بين الأفقى كله فسن لكن قبيلة يرير باكرة أو
oo dadka maartay 0.5 ka loo yaqaan waxay rabaan in reerkooda kor soo qaadaan markaas ay reerkooda kor ugu soo qaadaan waa inay magaran saayeen in afar dumar oo guursadaan magarad iyaga oo taala kuwaas la kaan maanta bal qabiilada yar ee kor soo qaaday soo qora magacooda soo qaaday ay qabiil kasta asaas la weyn marka aad ugu xatiri 25 kaana dhalay baad tirsan ha intu la akhra ilma una u dhalo nan i khra wa dhalayna ragaba dhana deni oo waxay tiri ha qabiilooyin ka yar wax jira qabiilooyin aad u yar oo raba in in dad badan ay helaan oo dadkoodi ama ay dhamaadeen ama magaran sa aadiyad aadiyad waa ma soo qortay wada arkay wada arkay way marka ee كرحت متقانة وأخانا كرحت صح كرحت شو أتقانة شو وأخانا إننا حتى وقد كروا سعنا يا إننا حتى كروا وذي سعتين يس ما كان هذا مرة يس maxaad u kala hadheen hadaan ku raaw inkastoo ma nooshay garta qisada ku kala hadheen ninkaas cheaters is silent fursad bay ku ahayd in magaraas aad ka faa'iideysato maxaa sababtu maxaa u kala hadheen waa maxay orni ma si weydiinay ka inuu dadkan waa may nuu wiilka kala hadheen qisada ku kala hadheen ma nala wadaagi kartaa sumax qasaan mi jirto online loo qafaday si fiican waa adduunka ilaa wax uu neen lagu kala danaysto waqtigana inta ku ekaa marka ma laga yaabaa inaad adigu qalad ku inuu dhacay ka yimid dhinaciisu ka yimid dhinacaagana ma ka yimaan dhinaciisana ma ka yimaan wax qoran bay ahayd xagu jooga markaa muqdishaad kaga soo tagtay asa muqdisho joogaan nairobi a jooge laakiin markii hore muqdisho aad joogtay sama anuu nairobi jooga isbarane markaa isugu nairobi may markaa ismabeed aragba telefoon baa iska barateen telefoon aan iska baranay telefoona ku wadahadli jirnay telefoona ku xiriiri jirnay marka musabbiximi aa kugu diray markaa musabbiximi aa kugu diray maxaa ka wataa macnaha ninkaas gtdcska laandheeraha yaa idin soo dhex garay yaa isku kiin diray leynka musabbixi miyaa iibi qarxiyey yaa waxan filimaanta yaa soo dhex galay markaa yaa idin soo dhex galay labadiin ila laba qof oo waxa tihiin madaxweyne dalka waaye maxaana musabbixi noo keenay may arrintan dowlada ma soo dhex galeeno haddaa markaa wiilka maxaa wiilku waxaa tiri wiil fiican buu ahaa musabbixi waa masahooley ha no marka iminka mid musabbixi faamiligiisa miyaa wada socotaa marka wiilkaasaa igu horeeya igu